waxaa laga yaabaa qaacdii koowaad ee aad aragtay qoraalka ciwaanka oo ah muuqaalkan ama sawirka yarka ee ka turjumaya waxa uu ciwaanku ku saabsan yahay inaad istir wax isbarbardhig ku sameynaya muuqaalkani carabta iyo dameerka laakiin arrinku saas ma ahan kanaalkan waxaba ka caagan in qof ama qowl gooni ah lagu dulmo teeda kale waxaba caadiyan baxaraan ah in la isbarbardhigo qof iyo xayawaan waayo Allah waa uu karaameeyay bini'aadamka wixii ka soo haran iyaga ayaa loo saqiray laakiin ujeedka muuqaalkani waa in lagu iftiimiyo arrimo ka daboolna oo ku saabsan dameerka iyo inaynu soo qaadano mahmahooyinka carabta ku saabsan xayawaankan dameerka waa mid ka mid ah xayawaanada naasleyda ah gaar ahaan kuwooda cooska cuna xayawaanka dameerka ayaa laba kale ah mid duurjoog ah oo loo yaqaan dameer farow iyo mid dabjoog ah oo loo yaqaan dameer dameerka waxa badan laga helo oo ku nool yahay Afrika min Morocco ilaa Soomaaliya jasiirad lamoodka carabta iyo bariga dhexe Shiinaha ayaa la tirada ku badan oo dameeraha adduunka oo dhan gudaha Ingiriiskana dameeraha waxay u baahan yihiin baasaboor dameeraha ayaa awood u leh inay ka manfaacodaan 95% cuntada ay cunaan oo dhan tani waa sababta ay ugu nool yihiin meelaha saxaraha badana cuntadu way ku yar tahay waa xayawaan xooggan culeyskiisuna yahay 480 kilogram waxaana qaadi karaa culeys ka badan kan uu qaada faraska dameerka waa xayawaan aan kaliya noolaan ee mar walba koox kuwada nool mararka qaar waxaa la arkaa in dameer kaliya uu la nool yahay ari wuxuu aad u jecel yahay inuu ciidda ku galgasho xilliga oo marka ugu wanaagsan waqtigiisa waxaana la sheegaa dhigiisa waaweyn inay ka caawiyaan in qabowga uu dhigaan kuleel dameerka waxaa lagu ammaanay inuu qobobka muddo yacni istaago markuu khatar dareemo isagoo qaylo cod dheer afka ku dhufta halka marka farasku uu cabsi dareemo cararo cagahana wax ka dayo ursidka dameerta waa 12 bilood ama 365 maalin isku taga lab dameer ah iyo dhadig faras ah waxa ka dhasha baqashuna dameer weeg farasna weeg maamaha Soomaaliyeedna waxay lahayd baqashii farda la daaqda faras bay ismoodaa dameerka Soomaalida waxay ugu yartaa kuna tilmaantay inuu yahay damiin dib ku dhus ah dameerkana waxaa lagu sheegay Quraanka oo Allah markuu ka hadlayay reer Bani Israa'iil oo kitaabka dooraadka la siiyay aysan ka run sheegin Allah waxa ku misaaliyay in ay yihiin dameer malab saaran yahay oo kale sidoo kale codka dameerka waa midka ugu xun codadka oo dhan dadkuna ay dhibsadaan carabtu waa ay ka mahmaaday dameeraha oo waxay yiraahdeen al-himaaru la yamshi illa bil asa dameerku ma socdo illa ulmahan law lima la kana al-himaaru faqihan hadii aysan kelimada sabab aysan jiri lahayn dameeruhu waxay noqon lahaayeen faqiih ama caalim oo waxay kala jeedaan qof waliba wax uu rabo ayuu sheegi lahaa hadii aysan jirin kelimada lima oo ah noocaday oo daliil noo keen ana amiir wa anta amiir man yasuuq al-himaar hadii aan anigu amiir ahay adigana amiir tahay yaa wadaya dameeraha inta badan kelimadan waxa adeegsada macallimiinta markuu arday fasalka ku sheekeeyo ayay adeegsadaan kelimadan oo macna ahaan imaanaysa hadii aan anigu fasalka madax ka ahay adigana aad madax ka tahay labadan ayaa talin dameerku waa dameer xitaa hadii uu farda la soo barbaaro waana kelimad macna ahaan imaanaysa inuu qofna dabiicadii bedeleen si kaasoo dadka duwan ugu dhex jiro oo dameerku isma uu qari karo hadii uu farda ku dhex jiro halka mar ee uu qeeliyo ayaa la soo saari Soomaaliduna way ka mahmaado dameerka waxaana kamid ah maamahooyinka Soomaalida ay ku aadan dameerka dameertan ugu foolxun ayaa ugu haraati kulul dameertu hooyadeed isku haleen bay dabada uga nuugtaa dameeradaan raacday dameer waa dameer sidii goodirka u boodi dameerta intay aanay cid baran ayay dhuusada barataa dameertu ma hadsato ilmaheedana ma hadhiso dameertu geldidiska quruftay kaga dartay ku darso adigana wixii kale ee maamaha ay ku saabsan dameerka wabillahi tawfiiq